ciidamada Ethiopia ayaa maleeshiyada ay leegay kadib markuu dagaalku dhaxmay ciidamada Suudaan dhulka lagu muransan yahay ku yaala xadka labada dal sida ay ku warantay warbaahinta laga leeyahay Suudaan warbaahinta Suudaan oo soo xiganaysa saraakiilka tirsan ciidamada Suudaan ee qarka u saaran yihiin inay qabsadaan deegaanka Baraka Nuurayn oo dhaca dhul baaxad weyn oo lagu muransan yahay dagaalkan oo socday tan iyo koodii bishan ayaa waxa uu dhaxmay ciidamada Suudaan iyo kuwa Ethiopia oo ka garab helaya ciidamada Eritreana ciidamada Suudaan ayaa waxay khasaare gaarsiyeen ciidamada Ethiopia xulufadooda ay ku sida ay ku warantay warbaahinta Suudaan ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ku saabsan arintan oo ka soo baxay dhinaca Suudaan laakiin Eritrea ayaa dhinaceeda beenisay ciidamadeeda ka garab dagaalamayaan kuwa Ethiopia ee ku sugan dhulka lagu muransan yahay ku yaala xuduudda Suudaan iyo Ethiopia Faysal Cabdullaahi wararka telefishinka Star